وأفر تقلب نمو وقت قدلك السويدن عبد السلام وحي اسكو ديارينا يا موقال كيسا مالين لها وطلق قليب برشيدة كوحران كونت ديسا تيك توك اي سناب جات ما سهلنا الدوبستا اي نشخدين تا موقال كيسا لبدا دقيقة سيو اسو سارو ميت تايلهنا وعين افتين كا اي بدان تا وجيغا تين تا اي جيركو با اي نقضان كوا بلان waxaa bilaabatay duubista mid kasta wuxuu dhaxda u xiranayaa sidii uu kaalintiisa uga soo bixi lahaa cameraman kanna hab kasta oo uu qaban karo filmka marba dhinac ayuu ula baxayaa ilaa sahayuna kaba daran haddaba maxay dhalinyaradu u gelinayaan waqti aad u badan muuqaaladooda ay la wadaagayaan asxaabta kale ee ku xiran waqti badan ay iga qaadataa maanta inaan video ama hal clip aan soo geliyo inaan kuwesto dhar carfayd ama qurxda inaan xirto micnaha aan sinteyda ama aniga dhan aan marka soo kaleeto aan ka shaqeeyo nidaamkay ma fahanti soo haddana duubitaankii haddana waqti kale siiya inaad leer caadi soo qaato isku aadiso si micnaha muuqaal qurux badan oo dadka soo jiidanaya aad maanta usoo bandhigto maxaa adiga kugu kalifaya inaad markii jarto profun isku buufiso muuqaal yaroo laba daqiiqa ah oo tiktok ama instagram aa soo geliso waa dareemi kartaa in markaas oo kale waxaa loo baahan yahay inaad go qaado balse marka muuqaa la duubayo baraha tiktok ama instagram hal qaacido oo lama dhaafaana ayaa jirta waana in midba kan kale uu markiisa duubaa markan wuxuu leerka iyo kaamiraduba haysaa akram baraha bulshada waa sida kooxo ku tartamaya hanashada koob wiilba wiilka kale ayuu doonayaa inuu kula baratamo dhinaca daawashada iyo kasbashada asxaab hor leh oo lab iyo dedigba leh balse sidee u ekaanaysaa marka qofka muuqaal uu waqti geliyey uu ku waayo filashadiisa ahayd daawadayaal badan qofwaa garanaysa qof maanta qarash soo galay oo laydi adduun iskuga duubay haddii laygtiisi toban dhaafi weyso dee fidio waxaas leedahay flob wey dibba haddana usoo mid kale usoo duub laakiin waa dareemaysaa qof qarash soo geliyey oo maanta dhan waqti geliyey haddana layg la-aan ku dhacda dhibaatadii waa garan tiktok instagram iyo snapchat haddii aadan la socon daawaday dhallinyarada xilligan waxay uga dhigan tahay dunyo casri ah waana meel ay joogaan jilayaal xirfad wanaagsan leh nasr maxamed nagala socda oquraysi channelka nabadi